الله الرحمن الرحيم داود يا الكسر دواد ورئيس جار الله يلان دون السياسي مبارك عبدي هو كمدة سياسيين تقويان كرئيس مال لان كرد قن عرق UK سيبا مجلة مانشستر إن مبارك هو ولس عطي حال دي هو جدا بيد ذلك حدير نقطة جو عن كي كسر بحي جد دا بلاها برق برع أي كسر صارن حالات السياسية ده ودن كا بالأرن كاسي مارك هذا يكتب وجهرين إنه جو إيج نجو عن كسر بحي كمبارك هان قرال بات كقرتي بره بلشدة أدارين تك كفل علني شو ولا دوغو صدوا عرقتها مالك هوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكو سلام يا محمد شبيلان أديقى يو إمبرت هذا بكل هذا فيسبوك يو ورباهن تادبا إن دماني تينا دويسن دون تايه سومالي لأن دانو دا سلام يا إن هذا الكي غمارك أن مرضى الكي غمارك أن نقود دا دعو أن نحرك هذا الكو دا دعو ورالكا غريوحو كهد ليهيون waxaan arkay dad badan oo u saxbatumaya hebel ba tanaasulay iyo hebel ba tanaasulay iyo gaboosa tanaasulay iyo maxamuud xaashi ba tanaasulay labadan in lagu hadal haynta labadan in lagu hadal haynta badan yeebay ahaayeen dabeeto oral yar baan qoray aan leeyahay ma jaan goyn karaan nimanka reerkoodii raacay go'aankii urufada oo aan ku soo qaatay darawal iyo axmed ismaaciil samatar dabeeto halka waxaan uga jeeday maanta maxamuud xaashi ayaa dadku hadalayaan leeyahay waa jokerkii siyaasadda arrinkan uu ku gowracana kor iyo hoosba because waa nin heerkoodii go'aan soo saareen heerkoodii inuu ka leexdana dee waa nin cod ku luus garaynaya marka inuu taageera uu ku gowracna gaboosa haddaan kelmad ka idhaahdana ninka reerkoodii iyo somaliland la kala badbaadinayay gaboosu ahaa dabeeto inuu maanta ka leexdo go'aankaana uu isagu ku gowracnaa oo wax optionaba muu haysanin oo arrinka uu ku qasbanaa mar kasta inuu qaato dabeeto waxaan meeshan gareeyey cabdillaahi xuseen imaan darawal iyo axmed ismaaciil samatar iyagu way ka duwan yihiin habrahan go'aanada soo saaray because habarina waa tii ku fudhido waa habar awood iyo habar yoonis iyo habar jeero saddexda habrood baa talada isku wareejinayay dabeeto cabdillaahi darawal iyo samatar labaduba way ka duwan yihiin in iyaga gogol intaa ka ballaadhan lagula hadlo lagula xaajoodo wax lagu weydiiyo ayay u qalmaan marka inay iska aqbalaan oy durduro ku aqbalaan sida nimankaas oo kale wax meesha ku jirta ma yahayn laakiin go'aanka mubaarig ah haddeenu eegno waxa loo eegay xalka dalka oo maanta waxa la yiri xul maahay waa xal intuu duub lagu liqamaanayn iyadoo oo Soomaaliland oo dhami aan aaminsanayn inay ku wada gowracantay oo inay wada qaadato ay tahay haddana qoloba sibay u qaadanaysa qolo option ma haysato oo yadu durduro ayay ku ansixinaysaa sida qolada habar jeclo iyo habar yoonis oo kale laakiin qoladan arab iyo qoladan samaro oo kale way ka duwan yihiin because iyagii dadkan go'aanada soo saaray waxay ka yihiin outsider bay ka yihiin marka iyagii gogol inta ka ballaaran waa in lagu qanciyo waxna lagu weydiiyo sidaa loo qancin karaa gortamaan oo ay la yimaadaan meesha marka muxuu ayday mubaarig oo sidee loo qancin karaa maanta haddaynu eegno cabdillaahi darawal isagu mowqif buu taagan yahay waxa uu taagan yahay in doorashadii golayaasha deegaanka waqtigeedii muxuu hayday furista ururada waqtigeedii la galo doorashadaasi tii madaxtooyadana waqtigeedii la galo oo shuruucda dalka iyo qawaaniinteeda loo hoggaansamo oo muxuu hayday go'aanadan ay soo saareen cid gaar ah aanan dalkan dhiqi karin go'aankiisaasi muxuu keeni karaa absolutely uu ku saxsan yahay waxaan u keeni karaa intii ay kala luulatay Soomaaliland ninkii la odhan jiray riyar raac kamaal dee awood yaro guddoomiye komishan loo doortay oo laba sano Soomaaliland iska luulatay cabdillaahi kamaa awood yara reerkiisuna kamaa awood yara intii Soomaaliland iska luulatay laba sano oo dambe oo jaafaajir qoys la meeraysiya dee uu gelin karaa dalka hadduu go'aankiisa ka dabci waayo laakiinse isaga oo nin waddanka lix jeclo badan kale oo waddanka u soo halgamay uu tanaasuli karaa laakiinse wuxuu ka tanaasulo waa in la tusaa oo la odhan sida nimanka reeruhooda go'aanada soo saareen adiguna durduro ku ansixi oo at least markay ugu yar tahay garxaajis oo kursigii madaxweyne niman maanta doonayo oo aan aaminsanahay mubaarig ahaan
inay xaq u leeyihiin inay maanta kursiga waddanka madax ka noqdaan, inay u tagaan ay yidhaahdaan war cabdillaahow maanta annaga noo tanaasulo in madaxweynenimadana noo coday, annaguna ururka aanu ku codayna waa inta ugu yar ee uu wax ku bedelan karo. Marka mubaarak oo dhan way ka badan Soomaaliland oo dhan ayuu u baahan yahay inay gogol u fidiso oo ay qanciso tiraahdo maanta maxaa ayn cabdillaahow noo tanaasulo annaguna dee waxaan baan ku samayn doonaa. marka mubaarak oo waa la socotay dhinaca kale xaaladihii dalka ka taagnaa sida gobolkii soolo xaaladi dagaali ka taagan tahay ciidamadii oo gooj cabdi ka soo baxay arrintaasi markaad eegto ka mubaarak ahaan iyo siyaasi ahaan bal maxaa kuu baxay? in jiglaanow taamid baan ka horreysiisanayaa waxaan hal qodob baan ku darsanayaa nin baan arkayay la yidhaa dhoola yare oo ka hadlayay warbaahinta oo maalin horena yidhi waxaynu is ogeyn garxajiso in reer kala baxo inuu gacanta saarna mooyaane inayna inagu bixin maantana aan arkayay yaynu shalay hadlay mooyaan daawanayay oo yidhi horaan laynoogu sheegay cadowga gudaha ee cidda maanta qodobka ka soo horjeysata iyaduna waa cadowga gudaha isaga waxaan odhanayaa hal kelmad oo ah in maanaystu laba nin ma wada qabateen inuunbay qabataa arrinkaasina waa arrin hore u baxay ciddanba u qabanayaana ma jirto. cidda aad maanta u jeeda leedahay cadowga gudaha ay noqon doontaana cid hore looga bartay iyo cid shaqad kula toona maaha. anagu waddanka gudihiisa aanu ku gorgortamaynaa, aanu xal ka raadinaynaa. marka isaga waxaan leeyahay adiga waxaa noogu kaa filan, raggii wasiirada soo noqday maanta madaxweyneyaalbay u ordayaan, adna gola deegaan baad u oroday. marka isaga kelmintaa u dhaafi maayo, arrinkaas soo ladiga weydiisay. waxaan ka odhanayaa maanta waxaa nasiib daraa in maanta madaxweynihii qaranka siyaasad xumo iyo dagaal xumo ku wada habsato, xaggii dee gudahihiina siyaasad xumo ku habsatay oo wuxuu intaa la meereysanayo waataa maanta uu ogolaaday. xaggii dibaddii markaan laga sool dibad maahee dee laleeyahay cadayn buntland bayna soo weerarteen dagaal xumo ku habsatay oo ciidankii dee wataa gooraan hadna ahayn habeenna ahayn meeshii laga soo saaray siday doontaha ku timaadeen. marka taa wax talo oon ka siinayaa ma jirto. haddii uu isagu dib u rogaal celinayo oo uu iska soo dhaqdhaqayo dagaal xumadii iyo haddii uu guldarada iyo siyaas xumada ku wada dhacday uu wada hagoognaanayo, taasi waa mid isaga madaxweynaha u taala. intaa isaga u dhaafi maayo. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi mubaarak cabdi oo ka mid a siyaasiinta aqoonyahanka ee reer Somaliland oo ku sugan cariga waddanka UK siba magaalada Manchester oo u warramaya Jiglaan Media. aad baad u mahadsan tahay. aad baad saaxiib u mahadsantahay, waana ku salaamaya insha allah.